qaybtan waxaan ku baranaynaa qaabka loo sameysto breadstick. Qofkii YouTube leh, maaragtay YouTube channel leh, waxaa u fiican inuu sameysto playlist si mawduuc walba meeshu ku haboon u geliyo, si hadhow dadka markay soo booqdaan ay maaragtay ugu fududaato inay easy ku helaan, si fudud ku helaan. Marka waxaan sameynayaa playlist, YouTube-ka ayaan click siinayaa, hoos library meesha ku qoran tahay hoos ayaa click siinaysaa, library hoos, calaamada plus-ka new playlist ayaa leedahay, kor next ayaa leedahay, marka kor next. Waa kana marka new playlist. Waxaan sameynayaa tijaabo ayaan u bixinayaa, tijaabo create ayaa leedahay, create meesha ku qoran tahay, ama waxuu ku leeyahay marka public maarata, unlist man kaaga dhigaya, private man kaaga dhigaya. Public waxaa waa dadka dhan waa arkayaa, unlistigana ma tusaayo, private-ka adi ayuu gaar ku yahay. Marka public ayaan ka dhigayaa si dadka ay u arkaan, si hadhow dadka ugu fududaato. Waa kana waa sameeyey. Marka waxaan sameynayaa video ayaan gelinayaa playlist-ga ayaan sameeyey. Waa kana waa video, click basha calaamada saddex dhibcada click siinaysaa, video-ga rabtid, save ayaa leedahay. Save playlist markaa dhahdo, tijaabo ayaad click siiya, aan click siinayaa tijaabadii aan sameeyey, ayaan click siiyey, waa ku save gareeyey marka. Marka waxaan tagayaa YouTube channel-kayga, waa kana YouTube studio-ga aan tagayaa, qaybta playlist-ga ayaan tagayaa. Waa kana inta playlist ay jirto, tijaabo midka aan sameeyey waa kaasaa, midka ugu koreeya waaye. Waa kaasa videoga aan gelina waa kaasa. Si mawduuc walba meeshu ku haboon u geliso. Ana hadda waa kana tijaabo social media, mobile, qaybta mobile-ka qofki rabo, qaybta koowaad ee casharka barashada computer-ka. Marka saas ayaa loo sameystaa. Inta casharkayga intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.